baan baa ku dhufatay heermiyi wadanka abaar baan baa ku dhufatay balaag sayo halcadaan ilaaleena waan ku waramo abaarta ma aragtaa barkeed inaga keensanayba ilaahay keenay sida lagu keensanay igu dheh sidee u keensana inaad erberigii hore dadku dad islaamoo ilaahay baryo buu ahaayo ilaahay waa ka aqbali jiray iminka dadku ilaahayba waa ilaawe marka wax yari dhacaan baa la odhanayaa hay-adaha dadka gargaara iyo hay-adaha wax quudiya iyo hay-adaha cuntooyinka bixiya iyo hay-adaha masiibooyinka ka hortaga waxaasiyo deeqbixiyaasha caalamiga waxaasaa la odhanaya dee inaadeer dowladaha waaweynay kolley qaarkoodtooda badani waa gaale inaadeer kelmad yaroo alle ka fogaadoo dadka islaamka laga yeedhsiiyo ayay waxay doonaan ku bixinayaan markaasay odhanayaan hay-adaha wax quudiya war ilaahay baa wax quudiye hay-adaha waxaasaa inaadeer aynu ku dambaabayna hadduu dadku ilaahay baryi lahaa inaadeer roobku weyn heli lahaa abaarina ma dhacdeen nasaamax rabow nasaamax ilaahay bay ka tageen dadku alla ilaah waa adigu naga soo qabooji koowdhe waxa weeye marmarbaad marka dadka aragto ilaahay tacajab kuu keenay dadkan waxaan ku gunguru maskax baa ku dhacay dad ma jiraniyo alla ilaah waa adigu noo soo dhaxariiso markaa dadku ilaahaya laga boqo caloosha ha layska wada saamo xaasidnimada yaan ladambeedkaasa laysugu wada hayaa waa lascalaashti dee inaadeer maxaa calaashiba dadku waa afar cashaynu dunida waa laga tegayaa ilaahay inaynu ka baqno ilaahay haynoo naxariiste ayaa loo baahan yahay warbeen bay saa u raamsatay niyow dee beentana beentii baa farabadatay fawaaxishkii baa farabatay ilaahay in la baryaba waa la ilaawe aada baa la baryaya ilaahay haynoo naxariisto halis baynu ku sugannahay oo ilaahay xaqa iyo dariiqa tooska hayna waafajiyo araamiindhi amiin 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 ilaahay u xaqana waafajiyo loo dambi dhaaf adigu adigaa dambi dhaafaa rabadaan daan ugu talagalay khasiidada sidaadaro wallaahi wareeni wanaagsan baa jaxa